Allahu naxariistay waxa maanta magaalada Gabli Asqaran loogu sameeyay Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Meedka marxuumka ayaa laga soo qaaday dalka Turkiga isagoona la soo mariyay dalka Jamhuuriyadda Djibouti waxana saaka baara 8:00 subaxnimo diyaaradii meedka sidee ay soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wufud kala duwan oo ka soo raacday magaalooyinka Djibouti iyo Hargeysa ayaa waxay meedka u soo galbiyeen dhinacaas iyo magaalada halkaasi oo janaasada marxuumka ay ka qayb galeen wufud kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda Soomaaliland iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Ethiopia. Waxana sidoo kale aaska marxuumka ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin oday dhaqameedyada, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoonyahanka, waxaana lagu aasay xabaalaha ku yaalla koonfurta magaalada Gabiley. Guud ahaanba dadweynihii ka soo qayb galay janaasada marxuumka iyo aaskiisa ayaa waxay uga tacsiyeen eheladii qaraabadii iyo welibana bulsho weynta Soomaaliyeed ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iibaan ka siiyo isagana uu ka waraabiyo jannadii Firdowsa. Waxaa sidaasi oo kale u tacsiyeeyey ugaas Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo uga tacsiyeeyey marxuumka geerida ku timiday eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Waxa uuna sidoo kale ku lifaaqay tacsi ugaaska guud ee beelaha Gadalbuurse u soo wakiishay ugaas Cabdirashiid, ugaas Roble, ugaas Doodi, isagoona tacsiyahaasi soo gudbinaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan maanta aan soo aasnay Allahu naxariistay Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo ahaa Sultan tiir weyn, garab weyn oo ka baxay beeraha Gadabuursi. Ayaan maanta tacsidiisii aan doonayaa inaan hawada u mariyo anigoo tacsida gaadhsiinaya ugu horeyn qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan dadka reer Soomaaliland oo dhan. Waxaan tacsida gaadhsiinayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, saaxiibadii iyo dhammaan intii taqaanay Suudaankaba. Waxaan leeyahay Ilaahay Suldaanka jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad noogu qaali ahaa, wuxuu ahaa nin aad duqaad badan, wuxuu ahaa nin waxgarada, nin waxay aad u dirsana ilaa uu soo dhammeeyo aanu kugu soo noqonin buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa mar labaad inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo dhammaanteenna samir iibaan inaga siiyo. Intaa waxaan raacsanayaa anigoo uu soo wakiishay ugaas Cabdirashiid, ugaas Rhoore, ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beeraha Gadabuursi oo isna tacsi taa lamid ah hawada muxuu ahaa tacsidaas lamid ah leh isna uu u diraayo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan.